dal kanisa ka madaxweynaha Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Silaayo ugu boqolay xarunta guud ee taliska ciidamada booliska ku leeyin gudaha Hargeysa ayaa waxa uu barbilow soo maray dhismayaal kala duwan oo xilligan loogu fogaayay sidii loogu hirgelin lahaa taliska booliska isla markaana soconayaan dhismahoodu waxa halka madaxweynaha faafayn dheeraad ah ka siiyay dhismayaashan taliyaha guud ee ciidanka booliska Soomaaliland General Cabdinaahi Fadli Iimaan kaliya madaxweynaha ayuu waftigiisa kuma hakan halkan waxaanay u sii boqoleen qaybaha kala duwan ee isla xarunta guud ee taliska halkani waa xarunta ciidanka birmadka sida gaarka u tababaran halkaasi oo madaxweynuhu ku wareejiyay gaadiid tiro badan oo loogu talagalay ciidanka booliska dhoolatus iyo gaadada ka ciyaar ayaa halkaas raakiisha saraakiil xigeenada alfeed iyo sidoo kale dableed ku sugnayd madaxweynaha ku soo dhaweeyay iyaguna salaan siiyay halka salaantana waxa uu diyaaraa cudubiya ka mid ah ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland ku soo dhawaa mudane madaxweyne iyo garoomiyahan ka gudoominta salaanta ka soo waxa goofagara isla taliska ciidanka iyo sidoo kale ciidamadii kala duwana ee xarunta ku sugnaa kula hadlay taliyaha guud ee ciidanka booliska Soomaaliland isaguna ka sheekay maraxilkii ciidanka booliska Soomaaliland iyo marxaladda xilligana ee gaadiidintaas leed oo kan hadda aad soo aragtay oo hortaada taagan ciidanka booliska u keena muddo uu jiray qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland gaadiidkan oo mudan madaxweyne waxa uu ka tari doonaa howlaha nabadgelyada ee ciidanka booliska qaranka u hayaan iyadoo ay ciidanka booliska hore u adeegsan jireen gaadiid u badan duug oo iminkana garabgalkii ugu weynaa ugu cusbaa intii Soomaaliland jirtay oo ah gaadiidkan quruxda badan oo ah wax weyn nabadgelyada ka qaban doona aad nagu qalabaysay oo nagu tayaysay iyadoo horena u jireen qalabo ay ka mid yihiin kuwa rabshadaha oo aad iibisay marka laga reebo kuwa ay dowladda UK ay marayaan wasiirka madaxtooyada maxamuud xaashi cab ayaa dhankiisa dul istaagay qodobo muhiim ah oo xukuumaddu hirgelisay tan iyo intii xilka haysay kuwaas oo u hirgelay taliska ciidanka booliska waxa weeye arrintaa waxaan leenahay ciidamada qaranka niyadiina wanaajiya oo ajirniyeeya intaa marka laga yimaado waxaanu leenahay shacabiga Soomaaliland waxaanu qiraynaa in shacabigu la shaqeeyo ciidamada amniga waa ku bogaadinaynaa waxaan leenahay kordhiya ciidamada amniga dadaalka aynu iskaashiga aynu la yeelayno Ahmed Maxamed Maxamuud Silaayo madaxweynaha Soomaaliland ayaa dhankiisa halka ereya kooban ku cabiray xukuumadiisa sida ay uga go'an tahay garab istaagga ciidamada aan ugu faraxsanahay sida wanaagsan iyo hawsha ay qaranka u hayaan waana ku bogaadinaynaa waana garab taaganahay waxaan leenahay hawsha hayaan ilaahay u fududeeyo inaguna aan garab siino aan gacan siino aan la shaqeyn baynu joognaba aad iyo aad baa salaamati wasalaam calaykum fanaaniinta ciidanka booliska ayaa halka ku soo bandhigay heesa kala duwan oo ka turjumaya quwadda ciidanka iyo sidoo kale hannaanka dowladnimo ee doorka muuqda ay ka ciyaaraan tani laga soo bilaabo markii madaxweynaha Soomaaliland taliyaha guud ee ciidanka booliska uu magacaabay General Cabdinaahi Fadli Iimaan waxaa si weyn loo dareemay dardar horle iyo sidoo kale awoodda ciidanka booliska ay leeyihiin waxaana inta badan howlgallada ay fuliyaan si weyn shacbigu ugu diirsadeen sida ay ugu guuleystaan waana mid muujin karta Cabdinaahi Fadli Iimaan iyo sidoo kale doorka ciidanka booliska uu xilligan siiyey oo Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV ga caalamiga ee Soomaali Cable magaalada Hargeysa